DHCP Server. Waa maxay DHCP Server? ugu horeen DHCP waxa laga soo gaabiyay Dynamic Host Configuration Protocol. Haddaba intaanan u guda gelin muhiimadda iyo adeegyada uu qabto protocolka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal yar. Waxaa haysataa mobile ama computer, waxaa guriga ku yaalo access point ama wireless. Wuxuu ku leeyahay password. Markastoo aad passwordka geliso wirelesskaada, wuxuu ku xirmi doonaa computerkaada. Markastoo computerkaada uu ku xirmo wirelesskaada, waxaa awood u yeelataa inaad isticmaasho websiteska kala duwan sida .so, youtube.com iyo wixii la midka ah. Maxaa u suurtagelinayo computerkaada inuu helo IP address? Maxaa u suurtagelinayo computerkaada inuu ku xirmo network? Fal isku day ka jawaab intaanan muuqaalka dhammaystiranin. Guuleyso. Haddii aad sidan ku jawaabtay, beela tahay. Computerkaygu inuu ku xirmo network waxa u suurtagelinayo network interface card oo aan ku soo qaadanay section 3. Hagaag. Haddii aad dhahday inuu computerkayga helo IP address, waxa u suurtagelinayo DHCP-ga. Beela tahay. wadana marka muxuu yahay DHCP Server? DHCP waa Network Management Protocol oo loo isticmaalo bixinta IP addresseska. DHCP-gu wuxuu bixiyaa ama qaybiyaa IP addresseska, wuxuuna siiyaa computerska, mobileska iyo wixii la midka si ay u helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin internetka. DHCP-gu IP addressesku bixiyo ma ahan kuwa isku soo laablaabta. Mar haddii uu bixiyo hal tiro, waxay noqon doontaa tiro ka tagtay. tiradu bixiyana ama uu computer siiyo ma sii doono computer kale. DHCP-gu wuxuu leeyahay wax loo yaqaano leasing address pool oo loola jeedo meel lagu keediyo IP addresseska loo baahan yahay in computerska la siiyo. Computer kastoo leh markuu ka helo IP address DHCP-ga, wuxuu qaadan doonaa IP-gaas, wuxuu haysan doonaa muddo saacado ah ama maalmo ama sanado. Waxay ku xiran tahay engineerka configurationka ku sameeyay DHCP-ga. nasiib wanaag muuqaalada soo socdo waxaan qaadan doonaa habkaan u sadgarey lahayn DHCP-ga iyo leasing pool addresska. hagaag haddaba computerkaadu markuu codsi u dirsado serverka DHCP serverka, wuxuu heli doonaa IP addresska oo soo bixiyo DHCP serverka. Markii uu helo computerkaada IP addresska, wuxuu u kala qaadi doonaa 3 qaanad oo muhiim ah. Qaanada koowaad wuxuu keli doonaa IP addresska. Haddaba IP address waa tiro number, tiradaas oo u suurtagelinaydo computerkaada in la aqoonsado. IP address si kale haddii aan kuugu sheego waa telephone number ama waa ciwaanka guriga. Qaybta labaad wuxuu geli subnet mask. Subnet mask ayadana waa tiro number oo la socoto IP addresska. Tiradaasoo cadeysa diriskaada ama network-ga aad ku jirto nuuca uu yahay. Qaybta saddexaad waa default gateway. Default gateway wuxuu u suurtagelinayaa computerkaada inuu noqdo mid banaanka su'aalo u dirsan karo, jawaabana looga keeni karo. Waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano DNS server. Muuqaalkan kan xigo ayaan ku baran doonaa DNS server waxa uu yahay iyo sida uu shaqeeyo. DHCP-gu wuxuu ku yimaadaa 2 qayb oo muhiim ah, qayb server ah iyo qayb client ah. Waxaan rajaynayaa muuqaalkii kan ka horeeyay inaad ku soo fahantay client iyo server. DHCP-gaadu markuu noqdo server, wuxuu awood u leeyahay inuu bixiyo IP addresses iyo inuu ijaaro IP-gaada. Ijaar markaan ku leeyahay waa leasing pool addressing-ka. Waa meesha lagu keediyo IP-yada loogu talagalay in la qaybiyo. Computer kastoo leh wuxuu ijaaro doonaa ama u qaadan doonaa IP address. Client markii DHCP-gaada oo noqdo client waa computerkaada 2 midkood ayuu ku heli karaa IP-ga. inaad ku siido si DHCP ah, si automatic ah, dynamic la ah ama si static ah. Waxaan ku arki doonaa isla muuqaalka soo socda insha Allah practicalka qaabka computerkaada aad u sii lahayd IP address adigoo isticmaalayo DHCP ama static.